ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo afjareen israsaaseen xoogan oo ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho kuwaas oo ku geeriyooday ku dhawaad 10 ruux. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa israsaaseen ka dhacday gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaana la sheegay inay ahayd rasaastaasi mid u dhexmartay mid ka mid ah maxaabiista oo qoray gacanta ku dhigay iyo ilaalada. Xabsiga wararka ayaa tilmaamaya in qofka maxaabiista ka mid ahaa uu qoray gacanta u galay uuna rasaas ku furay qaar ka mid ah ilaalada xabsiga waxaana gudaha xabsiga ka dhacay dagaal dhexmaray maxbuuskii xirnaa ee qoriga gacanta u ku dhigay iyo ilaalada xabsigaasi saraakiisha xabsiga dhexe iyo taliska ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxa ay tilmaameen in wili wax faahfaahina ayna ka bixi karin dhacdadaasi ka dhacday gudaha xabsiga dhexe oo ay ku xiran yihiin dad loo haysto dambiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaarkood inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa xiray dhammaan wadooyinka laga galo xabsiga. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn loo ilaaliyo ee dowladda Soomaaliya waxaana ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed. Dowladda dalkaasi Kenya ayaa maanta xaqiijisay 492 xaaladood oo ku aadan cudurka safmareenka ee halista ee COVID-19. Warka Nairobi waxaa ka soo diray Maxamed Arizona. 24 saac ee lasoo dhaafay guud ahaan dalkani Kenya waxaa laga xaqiijiyay 492 xaaladood oo ah COVID-19 sida uu shaaciyay wasiirka caafimaadka dalkani Kenya Mutahil Kagwe. Tirada guud ahaan ee dadka ku dhacay coronavirus ee waddankani Kenya ayaa ah 26,982. Today we have 492 more COVID-19 infections out of a sample of 4,063 over the last 24 hours only. In total now, the confirmed numbers are 26,928. Dhanka kale waxaa maanta ka caafimaaday COVID-19 534 qof halka ay u geeriyoodeen 3 bukaan. Maxamed Arizona, TV-ga caalamiga Universal, magaalada caasimadda Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Bangiga IBS iyo World Bank ayaa soo bandhigay mashruuc lagu maalgelinayo tamarta laga dhalinayo cadceedda sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay mashruuc lagu horumarinayo shirkadaha bixiya soolarada si ay uga qayb qaataan horumarka ka socda dalkii sidii loo heli lahaa adeeg soolar oo gaari kara dadka ku dhaqan miyi iyo magaalo. Mashruucani waxaa wadajir iskaga kaashanaya wasaaradda tamarta iyo qeyraadka biyaha, World Bank iyo bangiga IBS. Agaasime ku-xigeenka IBS Bank Cabdirsaaq Warsame iyo Cabdisalaan Maxamuud Cabdullaahi oo ah maamulaha mashruucan ayaa sharaxaya faa'iidada barnaamijkan. Mashruucan maanta aan launch gareynay solarka ah runtii waa mashruuc dad badan ay ka faa'iidi doonaan, guryo badan oo Soomaaliyeed ay nal ku heli doonaan, ku shidma doonaan. Marka run ahaantii waxay noo ahayd maalin wanaagsan iyo runtii waxaan aad ugu faraxsanahay horumarka dalkeenu uu gaarayo oo aan ka soo baxnay waqtigii burburka aan u socnaa hadda waqtiga dib u dhiska iyo in waddankeena kaco. Mashruuca kan wuxuu ku saabsan yahay in la dhiirigeliyo kambaniyada yaryar ee ka shaqeeya soolarka si ay u iibsadaan qalabka soolarka una gaarsiiyaan baadiyaha iyo meelaha fogfog oo korontada aysan ka jirin. Mashruuca kan wuxuu bixin doonaa grant funding oo ah lacag loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo kambaniyada si ay capacity-gooda u dhisaan, si ay u soo gataan qalab quality leh, si ay u gaarsiiyaan korontada meelaha baadiyaha ah oo loogu talagalay dadka ku nool inay helaan oo wiiraan waxay nal ku shitaan iyo waxay ku jaajgaraysaan telefoonadooda. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo qeyraadka biyaha Cabdiwaaxid Ibraahim iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Dr. Nuur Diiriye Fursade. Marka annaguna maanta waxaan noo insha Allah aanu tilaabo kastaba aan hore ugu qaadaynaa sida aan u horumarin lahayn tamarta dalkeena. Maxaa weeyaan infrastructure-kii tamarta in la dhiso, waxaa weeyaan human resource-kii tamarta ka shaqeyn lahaa in la sabgareeyo, ayaa marka kaasi ay wasaaraddu ku howlan tahay in yacni la baahiyo tamarta ee aanan lagu soo koobin magaalooyinka kaliya. Waxaa guul maanta ah
اي بي اس او شركه بنك اي بي اس انه ما انتقاته فندق مشروعا وفائده كله هو انه لو متقنا لو جيت سينما قليه درخه في الصوماليه مارت شركه بدون الصوماليه اني وحكي قبسدان مرك اني وحن لو ان ارنكا درق في عنا هلني دغالك سوكاي وا دمهدي دلك درق في عنا كو دعي وحن غارنا ما ارت ان نقنوا ودل ديمقراطيك انترنت كان هيسنا وا كو ادونك او رخيصن افريكا او رخيصن وحنا بدنا غار رمان حبدا ولا دعايا لكن رنتي وا غوليسنا هوري ان سوكنو ان دالنو wax fiican laga fikiray bas dhibaatooyinkii waa naga tageen xogaa waxaan ugu aray waxay la roob taqaan iska olda laakiin jiilku cusub baa bedelaa waxaas maxamed abd nasser ayaan leh universal tv muqdisho shir wada tashi ah oo looga hadlay ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada dalka ayaa waxa uu maanta ka furmay gudaha magaalada muqdisho umar maxamed soomane ayaa warkan dhameystiray shirkan wada tashiga oo ku saabsan ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada heer qaran oo noqonaya wajigiisa labaad waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho iyadoo uu soo qaban qaabiyay xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybta agaasinka deegaanka iyo isbeddelka cimilada muddada uu soconayo shirkan waxa ka qayb galaya mas'uuliyiin matalaya qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya iyo xubno ka socda dawlad goboleedada dalka xubnaha agaasimayaasha wasaaradaha dawladda federaalka Soomaaliya qaar kood iyo mas'uuliyiinta matalaya maamul goboleedada dalka ee shirkan ka qayb galaya ayaa goobta ka hadlay waxana ay faahfaahin kooban ay ka bixiyeen muhiimadda uu u leeyahay shirkan looga hadlayo ka qayb qaadashada isbeddelka cimilada dalka waxaan rabnaa waxa ugu horeeya climate change markan ka hadlayno oo kale waxaan anagu u baahanyahay inaan leeymaano environmental policy wax la yiraado markan environmental policy gan leeymaano oo noo dejisan tahay shuruudahii iyo policy-ki environment ama climate change loo marayn lahaa ayaan ka hadli karnaa qaybihii kale ee hoos imaana environment policy marka adiga policy-gi qabin wixii kale aan ka hadlo waxa noqon karta inay dhaqan galeynin marka fikirkeeni aqligeeni iyo garaadkeeni waxa hal rabaa inaan isku geyno qaabkii lagu aasaasi laa wax la yiraahdo environmental policy of Somalia een dabcan maanta shirkan waxaa moodaa inuu muhiim u yahay Soomaali guud ahaan gaar ahaan inta ka faa'iideysta dhulka ama wax ka soo saarta ama wax ka soo saaray yani wixii laga soo saaro isticmaasha marka waa guul shirki labaad in Soomaaliya ka dhaco laga hadlayo NDC-da caalamka hadda isku waafaqay in muhiim u tahay in wax laga soo saaro lagana tashado qaabkii loo waajihi lahaa isbeddelada ku yimid caalamka ee dhanka heerkulka agaasimaha guud ee agaasimka isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Axmed Yuusuf Axmed ayaa shirkan si rasmi ah u dhaafuray waxaana uu ka sheekeyay muhiimadda uu leeyahay in shirkan lagu qabto magaalada Muqdisho iyada oo diirada la saarayo arrimaha isbeddelka cimilada dalka hadaan u soo noqdo arrinka aan u joogno oo ah national determinant contribution ka waxa la yiraahdo isaga dhan muhiimadiisu waxa weeyaan wadamada LDC-ga oo Soomaaliya ka mid tahay ama wadamada Least Development Countries-ka waxaa laga sugayaa oo United Nations Convention on Climate Change uu ka sugayaa wax la yiraahdo NDC update. NDC update-na waxa weeyaan inaad soo sheegtid shanta sano ee soo socota, for example hadda 2020 ma ku jirnaa 2024-ka ama 2025-ka shanta sano maxaad ka qabanaysaa ama 2015 sano soo socota arrimaha isbeddelka cimilada si aad taa u gaartid wadamada waxaa la siiyay support yara oo UNDP headquarter-kooda New York uu siiyay wadamadaas oo dhan lacag adiga ilaa 200,000 meelahaas 200,000 waxaa loogu talagalay dad aqoon leh in nolosha shaqaalaysiiyo kadibna ay wadamadaas oo dhan ay report-ka diyaariyaanin report-ka marka si loo diyaariyo ma aha wax diski analysis qol intii la soo xirto lagu diyaarin karo haddii rabo dalka Soomaaliya problemkiisa in la xaliyo waa in dadka aqoonta u leh waxaan oo dhan la casumaa haddii yihiin wasaaradaha heer federaal iyo haddii yihiin wasaaradaha heer maamul goboleedba shirkankii ka horreeyay oo ahaa wajigiisii koobaad ayaa dhawaan lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland Umar Maxamed Soomaane Universal TV Muqdisho
أبي عبد السمد حسن أي عفيس أوفيدينين قاري جيرسي ويل ودلاء مدلح بلوضه كجري حبسي قد حق المقالة ده قال كعيو وركن وحا قال كعيو كصدري شوكي آذن قري إسماعيل عبد الله حاجي oo lagu naynaasay madobe 6 bilood ka hor gaari u watay ayaa gudaha deegaanka cagaaran ee gobolka Mudug ku jiray Cabdullaah Cabdi Samad Hassan Gaagab kaasoo u dhaawac culus ka soo gaaray shilkaasi Ismaaciil Madobe ayaa lagu xiray xabsiga dhexe ee Gaalkacyo halkaas oo muddo 6 bilood ku xirnaa muddadaas 6 bilood ee Madobe xabsiga ku jiray ma jirin marka hooyadii laga reebo cid ehelkiisa oo u timid sidii Madobe dibka lagu leeyahay ay uga bixin lahaayeen oo la hadashay halka dibane Cabdullaah Cabdi Samad Hassan Gaagab isla markaasna madobe xabsiga uga saari lahayd balse muddo 6 bilood oo madobe xabsiga ku jiray kadib culimo wax garad iyo ehelka dibanaha oo kulan yeeshay ayaa waxa ka dhalatay in aabaha dhalay dibanaha uu caafiye madobe kadibna uu madobe dib u helo xurriyadiisa wiil baaninka madobe yiraahda gaarigi uu waday uu iga jeeray wiilki waa xanuunsaday todobiyo toban maalmood bukaanka ku jiray lixna waaliba ku jiray sida markuu noqday iskaankan geeyay dawaanu qaaday ninka aabiib aan la hadlay waxaan ku yiri wiilkayga waa dhaawac kaageena waa xirin yahay ee imow sad waa ee iman waayay miciin waa ka waaday waxtar waa ka waaday eelnimo waa ka waaday wiilkayga baan qaatay waxaan geeyay Itoobiya adigu Ilaahay waa la tawagalay muddan maqna dad ehelay soo wacay waa ii oo u imid waxay ninka dar ilaahay soo daah Cabdi Samad oo ninka dar ilaahay soo daah in ilaahay wiilka ku caafiyo oo meel kale ilaahay wax kaaga bedelo saasa igu baaqeen niman ummado farbadan oo culimo leh ninka waa siidayay waana fasaxay waana afiyay wax lagu leeyay ma jiro aakhiriya adduunka wiilkiga ilaahay inuu ii boqodo yaa islaamka u sheegay waxaan u mahadcelinayaa aabahay oo ninkaas dhibanaha aha oo ilmuhu ka dhaawacmay ahaa oo aqbalay inaannu ninkaas sii deyno oo qaatay taladayadii iyo midii muslimiintaba iyo dadkii noo yimi waxaan kale u mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay arrinta gurmadka ah oo ninkaa xiran u gurmaday hadduu macaawilku dhinto inaanna cidna u haysano ninkaas uu ka madax bannaan yahay oo aanan maratay intii hore ay dhibtu ay ku ekaato oo aan mar dambe cidna xiran wax uu xor yahay waxna wax u sheeganayn intaas waxaan u sheegaynaa dad kasto ay qosayso Sheikh Muuse Yuusuf Haaji oo ka mid ah dadka arintani u istaagay ayaa lacag loogu talagalay daaweynta wiilka dhaawaca ku wareejiyay aabaha dhalay wiilka waxaan ka mid ahay tiimkii ama gudigii u qareemayay oo u gurmanayay walaalkay madobe iyo wiilkii yaraa dhibanaha ahaa oo in Cabdi Samad ahaa runtii waxaan u mahadcelinaynaa Cabdi Samad iyo caruurtiisa waxaanuna u ehelada dhamaanteed family oo dhan waxaan u duceynaynaa wiilkii yarka Ilaahay inuu boogadhayo waxaan runaa insha Allah ta'ala wiilka dawadiisi insha Allah ta'ala inaan Cabdi Samad ku wareejiyo Ilaahay ha ku barakeeyo khayr badan Allah ku siiyo lacagtaas lacag shan kun weeyo aanu soo aruurinay anaga Lul Ali Mooge oo ah hooyada dhashay Ismaaciil Madobe iyo Madobe qudhiisa ayaa mahadcelin iyo duco isugu daray cid walba oo ka qayb qaadatay dhamaynta arintan si gaar ah reerka caafiyay Soomaali meel walba joogto salaamaya wiilkaas ayay soo deysana daro Ismaaciil aad baan ugu mahadnaqaya aad baan u mahadsanayaan herbicdiyana maysan xumeyn anaga dad xun naqanay maana ayaga maysan xumeyn ilaa ilaa laankana maysan xumeyn wali way xurmeeyaan wayna xushmeeyaan ilaa halana wiilkayga ayaa gacqabta wax feemelo aanba waxagiisa aanba aniga xaqeega oo maanta soo istaag wiilkayga xaqiisa ma jirto waan u mahadnaqayaa meel walba ay joogan jisadooda janna Allah ka dhigo say ii gacan qabteen adduunka aakhira Allah ugu gacfato walaalaya muslimiinta Yuusuf gargaaray oo gacan ugu qabtay oo meel ka siga yimiday oo u gargaaray oo ay soo aruriyo iyo adeerkayo wiilkan ka dhaawacay oo ka xanuunsanaa waxaan ku salaamayaa qolkii toonay afar ku salaamayaa inuu wiilkii leeyahay caafiyo oo caafiyay si wacan walaalahay muslimiinta aan la yahay qalad qowaa dhaca walaalahay la joogo muslimiinta meel ka siga yimaaday adduun aqaro in ay qeyl ilaahay siiyo waalidkoodu dib dhaafo ilaahay uu naxariisto sadaqada ilaahay ka aqbalo shukaadan guray universal tv galkacyo
بنتلان أيا شاعس امتحان كشهاد دقة فصل كله تبنات دوسي قصري وركن وح جروب كصدري جامع عيسى محمود وزارة وحبرشة هي تعليم تسري بنتلان أيا ما انتشاع سين نتيجة امتحان كشهاد دقة فصل كأفراد دوسي قصري شاعنتن وحا قوبجو كاها وزيرو يمام ليالك كلا سعودي سكولة دا بنتلان امتحان كان واي وزارة دا وحبرشادو سند كيبا مرقا دو ايا وحا افريستي افر كون سيديد بغل سقاشن يكو ارضي مدحا امتحانات كا وزارة دا وحبرشادا ايا وغرين قوبتا كاقور بحيي هيركي كلا دوانا او صومر امتحان كو حاونا شيغي اني تلابين كي وغور ريبا امتحان كا كبلابين اني ديوان قليان ارضي دا ايا حوكتا ارضي دا واي روريين اغاسمها قودة وزارة دا وحبرشادة بنتلان محمد علي فارح ايا شيغي ان وزارة دا وحبرشادة بنتلان اي مركي دي هوريبا كفكرتي بالغبكا ارضي دا قليسا امتحان كا حلقا سواي تاقنيد عبسي وين ولقا قبي عدركا كوفيد سقالي طبان ايا برنامج كا ارضي دا وحلقا بري مغالرة كا وزيرك وحبرشادة بنتلان عبد الله محمد حسن ايا كودة واغي ارضي دا كوباستي امتحان كا قودهان امتحان كي دولة ارضي دا بنتلان وحا اوفر يستي سند كان افر كون سقال بغول ايا افرتن ايا لابا ارضي او يسيقو جري صدح كون ايا لاباتن ارضي او ويلاله قبلهنا وحايا هايان كون ايا سقال بغول ايا لابا ايا لاباتن ان ارضي داس وحا باسي ويلاش وحا باسي لابا كون سقال بغول ايا لحدن قبلهنا وحا باسي كون ايا سداد بغول تدباتن ايا لابا ارضي توتل كا اما تيراد قود ايا باستي افر كون سداد بغول ايا صدن ايا لابا ارضي ان وحا دعاي وامتحان كاس ان قدبين ان كنتون ايا سقال ارضي كوب ايا صدن ويل ايا سداد ايا لابا تن قبلود لعدة قبلها يا سنة كهوسيس أو ويلشة بدن وحان امتحان كك غيب قادن قادن سنة كا وأنا دروف تسامحين أما امتحان كأنجلين كنتن يكو أرضي and مارك الله يقول نتيجوين كا from A to D وحين نقول يعني مارك and A يا A minus category أنت A ذك شيء سنة كا أرضي ذه شيء A pure أه waxa total ku noqday 238 arday A minus na waxay noqotay 707 arday ardayda guud ee B plus ila B minus 432 waa B plus 390 arday waa B 417 waa B minus 18 arday ayaa galay kaalinta koowaad ilaa iyo kaalinta tobnaad sida uu markale ka dhawaajinayo wasiir Cabdullaahi Maxamed Xasan oo ah wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland ee markaa hadda waxaan shaacinayaa magacyadii insha Allah gabadha kaalinta koowaad gashay waxa la yiraahdaa Maryan Cabdikariin Ahmed waa gabadh dugsiga alwaaxa ee magaalada Garoow ee Nugaal qofka wiilka wiilba ku xiga waxa la yiraahdaa Maxamuud Cabdisalaam Maxamed waa Sheikh Cismaan Qardho karkar qofka saddexa qofka saddexaad waxa weeyaan Cabdirisaaq Mahad Yusuf wa Imam Nawawi Boosaaso waxa ku xigta Muhibbo Cali Abdi wa Haaji Cali Bihi Mudug wa magalada Galkacayo qofka ku xiga waxa weeyaan wa gabadh Aisha Cali Daahir Maxamuud wa Galdogob Maryan Cabdikariin Ahmed oo dhiganeysay dugsiga sare ee Alwaaxa Garoow ayaa noqotay ardaydii ugu horeysay ee taariikhda imtixaanka Puntland ka gashay kaalinta koowaad Jaamac Ciise Maxamuud Universal TV Garoow halka aad warkaasi aad daawanaysaan waa TV-ga Universal xarunta magaalada Muqdisho dibadbaxyo culus ayaa waxa uu ka bilaawday dalka Belarus kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii ka dhacday gudaha dalkaasi dibad baxayaal araysan iyo ciidamada rabshadaha ka hortaga ayaa gacanta isugu la tagay caasimada dalka Belarus ee Minsk iyo magaalooyinka kale kadib markii warbaahinta dawladda laga baahiyay in madaxweynaha talada haya Alexander Lukashenko uu ku guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi wararku waxa ay sheegayaan in rabshaduhu ay sii xoogaysteen markii ciidamada isku dayeen in ay awood u adeegsadaan kala ceyrinta dibad baxyaashaasi kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay sheegeen in ciidamadu awood dheeri ay adeegsadeen isla markaasina ay xirxireen ku dhawaad 200 oo ruux
telefishinka afka dowladda ku hadla ayaa laga baahiyay in madaxweyne Alexander uu helay 108 codadkii la tiriyay waxaana go'aankaasi ka hor yimid xisbiga ugu weyn ee dalkaasi mucaaradka waxa ay sidoo kale sheegeen in iyaguna ay guuleysteen Alexander oo ah 56 sano jir waxa uu dalka Belarus madaxweyne ka ahaa 1994. Guud ahaan daawadayaal warkii habeenimo aad ka daawaneysan TV-ga Universal ee xarunta magaalada Muqdisho ee idin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila warka caawa waa naga intaa.